لله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدونك قولها شعبك قدونك أقلك ساري حبناها لبدا أقل بارلمانك marti sharafka umadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogan mudanyaal ee mariyooyin waxaan rabaa marka ugu horeeyso mahad alla ka dib inaan mahad u celiyo xilibanadii ee soo jeedinta musharaxnimadayda lahaa oo fursadan i siiyay ayaan rabaa in aan mahad gaar u jeediyo waad mahadsantihiin waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xilligan muhiimka ah siyaasadda soomaaliyeed oo aad dooranaysaan hoggaanka dalka adinkoo matalaya shacabka soomaaliyeed marka aan idin la wadaago aragtidayda ku aadan Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay inaad ii dooran doontaan madaxweynaha xiga ee Soomaaliya aad baad ugu mahadsantihiin fursadda aan maanta idinkula wadaagayo qorshahayga ku wajahan Soomaaliya waxaa hubaal ah in ummadda Soomaaliyeed iyo qarankuba ku jiraan marxalad aad u adag astaamaha lagu garan karo xilligan adag waxaa muujinayo xaaladda ay ku jiraan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool ee xaaladda dhaqaale ee amni ee ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool min raas caseer ilaa raas kambiyooni calaamadaha xilligan adag waxaa si gaar ah u muujinayo qisa dhab ah oo ku saabsan oo ku dhacday hooyo reer aan asxaab ahayn oo haysata 10 caruur oo ninkeeda koox aan la aqoon ku dileen Muqdisho sanadkii 2008 10 sano kadib 2018-dii waxaan ka warhelay in wiilkeedii oo ugu weynaa oo ahaa isha keliya ay dhaqaale ka heli jirtay lagu dilay weerar gaadmo ah xilli uu ka soo laabtay masjidka salaadii cishihii waan wacay si aan ugu tacsiyeeyo geerida wiilkeeda kadibna waxaan weydiiyey si sudfad ah inay garanayso cidda ka dambaysay dilka wiilkeeda waxay iigu jawaabtay iskuma howlin inaan raadiyo cidda dilka wiilkeyga ka dambaysay waxayna cod quus ah igu tiri maxaan samayn karaa xitaa haddaan ogaado ciddii dishay haddii aan hal kelmad idhaahdo waxaan hubaa inay mid mid u dilayaan dhammaan caruurteeda ilaa haween isaga ciidanoo ah quustan kuma eka hooyada aan xusay oo keliya waa quus saamaysay 400,000 oo hooyooyin Soomaaliyeed ah iyo caruurtooda oo u dhexeeya gaajada iyo baahida xeryaha qaxootiga wadamada deriska ah iyo barakacayaasha wadanka gudihiisa waa quus malaayiin Soomaaliyeed oo xaqoodii lagu duutiyey habraaca beelaha ku dhisan ee aan sharciga ahayn ee 4.5 kaasoo u diiday inay noqdaan muwaadiniin buuxda oo dalka u dhashay si toos ahna uga saaray xuduudda bulsho ee Soomaalinimo waa quuska malaayiin Soomaaliyeed oo aqoon iyo karti leh oo laga hor istaagay inay wax ku biiriyaan hoggaanka siyaasad ee dalka iyadoo loo marinayo sifo aan dastuur iyo sharci ahayn oo loo qoondeeyey xilalka ugu sarreeya siyaasadda qaranka hab qabiil taasoo dhahayo beelba iyo beelta waxay isku bedelayaan
madax ee xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha beelha ee waxay noqonaysaa ee gudoomiyaha golaha shacabka beeljana waxay noqonaysaa gudoomiyaha aqalka sare meesha kaliya oo xaalad noocaana ay ka dhacday waa waddanka Lubnaan oo ayakana xilalka ugu sarreeya waddanka ku qaybiyey hab diineed dagaalkii oo 7-meeyadii awalkeeda ka bilaawday waddankaas ilaa haddana waa uu ka socoyaa arrintani kuma eka keliya levelka oo federaalka waxay gaarsan tahay gobollada oo dhan gobol kasto haddii aad fiirisid waxaad dareemaysaa in sidii hadda aan ii sheegay inay wax ay isugu xirxiran yihiin arrintaasito waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha waddanka naftiisa waxaan aad u hubaa inaan igu waafaqi doontaan in qaab dhismeedkan siyaasadeed uu yahay mid aan sinaba u socon karin runtii dhaqan siyaasadeedkan ma aha keliya mid aan sii socon karin balse wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 12-aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qodobkiisa 11-aad farqiisa 2-3-aad kaasoo dhigaayo muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegaynin lab iyo dhadig diin xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafnimo xirfad dhalasho iyo afguri xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa nasiib darro dhaqan siyaasadeedka ee soomaaliya ayaa weli ka mid ah mid ku salaysan siyaasad dhinac u raran taasoo kala bar muwaadiniinta dalka ay ku jiraan ku dhowaad ilaa 50 ama 60 oo xildhibaanada sharafta leh oo halkan fadhiyo oo aan macnaha u hamin karin in ay noqdaan madaxweynaha ama prime ministerka waddanka xildhibaanadii naftooda oo meeshan fadhiya haddaba waxaan idin weydiinaa hadday arrintaas saas tahay dal ahaan ma heli karnaa amni qaran xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo waara innagoo ku dhaqmayna dhaqan siyaasadeed oo dadka kala soocaya jawaabta aan hubo inaad igu raaci doontaan waa maya balse su'aasha xigta waxay tahay dhabbahee looga bixi karaa dhabbahaan halku wuxuu ku jiraa in la helo dhaqan siyaasadeed oo cusub oo xaqiijinaya in dowladda aan dooranayno lagula xisaabtamo dastuurka iyo waxqabadkooda ay shacabka u qabtaan waxaan u baahannahay in aan weydiin karno dowladaheenna maxaa ku dhacay ballanqaadkii amniga qaranka guulihii la sheegay in laga gaaray xagjirka malaayiintii dollar oo loo ballanqaaday qof kasta oo war ka soo xajiya argixisada maxaa ku dhacay la dagaalankii musuqa markii dowladihii lasoo dhaafay 20-kii sano ayna yidhaahdeen muhiimaddeenna koowaad waxay tahay la dagaalanka musuqmaasuqa aan idin xasuusiyo sida ay sheegtay hay-adda Transparency International 10 sano ka hor waddankeenna wuxuu ku jiray kaalinta 176-aad ee 180-ka waddan ayuu ku jiray maanta hay-addaas nafteeda Transparency International ayaa waxay sheegtay in aan hadda ku jirno inaan hadda nahay 178 oo aan laba dhibac aan hoos u dhacnay suuriya iyo koonfurta suudaan keliya ayaa naga hooseeya maxaa dhacay markii madaxdii ay nagu yidhaaheen haddii aadna doorataan waxaan ballanqaadaynaa inaan la fadhiisan doono walaalaheen somalilan tabashadooda ka dhagaysan doono maadaama aan nahay dal yar iyo ummad yar oo isu baahan uma baahni inaan idiin sheego in xiriirka dowladda federaalka ah ee soomaaliya inkan somalilando uu ka xun yahay maanta 5 sano ka hor aniga waan ogahay sababtoo ah waxaan ahay aniga gudoomiyihii guddigii akademiga la dhahay oo somalilan iyo soomaaliya laga soo xiray oo dowladda federaalka ee soomaaliya ay xushay iyo
dowladda turkiga ay isugu darsameen oo laba goor aan ku shirnay istanbul iyo ankara oo aan report ka soo saarnay nasiib darro in dowladdii ay la wareegtay barnaamijkii iyadoon la akhrinin reportigii aan soo sameynay waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo og fahamsan haddaa i doorataan in aan arrintaas wax ka qaban doono waxaan sidoo kale u baahannahay inaan isweydiino maxaa ku dhacay ballanqaadkii dowlad wanaagga maxaa ku dhacay sarreyntii sharciga maxaa ku dhacay in la dhiso ciidan midaysan oo hoo qaran ah oo leh haykal talis cad leh oo iska dambeyn leh maxaa ku dhacay dib heshiisiintii qaran oo ay ballanqaadeen dowladdiihiina soo maray labaatankii sano oo la soo dhaafay jawaabaha adinka ayaan idinku dhaafaa mudanayaasha sharafta leh balse iga ogolaada inaan ilada wadaago qodobkan waxaa jiro ay u eg tahay iswaafaqsanaan la'aan baahsan oo ka dhex jirta wixii maamuladiina soo dhaafay ay noo sheegeen qoolkoodii iyo waxay sameeyeen ficilkoodii diinteenna suuban iyo nabigeenna suuban sala allaahu calayhi wasalam ma ammaanin dadka ficilkooda iyo qoolkooda ay iswaafaqsaneen sida uu xadiiskiisa uu ku sheegay ficilka oo dhahaaya ficilka waxa uu ka yimaadaa niyadda qof kasto wuxuu sameeyaa wixii niyaddiisa ku jiro waxaan keliya ka dareemi karaa intaas dowladihii soddonkii sanana soo dhaafay in ay ama ay wax aan run ahayn noo sheegaayeen ama in aysan fahamsaneen sida ay wax u socdaan intaas waxaa ii dheer jahawareerka oo ummadda lagu xariiriyey oo wadaniyad aan run ku beesgaraysneen kacaannimo iyo buunbuunis qabka ummadda soomaaliyeed iyo sida loo soo celin doono runtii soomaaliya ma xamili karto xoogag wadaniyiin iyo qab aan dhabta aan ku asalsaneen soomaaliya waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo soomaaliya waxay u baahan tahay in maqaar sagaaro loogu seexdo inta ay cagaheeda ku istaagayso haddii aad i doorataan shan daqiiqo ha ahad haddii aad i doorataan adeer shan daqiiqo soomaa maxaa ku qoran meeshaan haddii aad i doorataan aniga waxaan ku shaqayn doonaa isla xisaabtan iyo hay-ado dowlada oo xooggan ayaan ku shaqayn doonaa inshaa allah haddii ay doorataan waxaan ballanqaadaa inaan dalka ku hoggaamiyo dastuurka haddaad i doorataan waxaan ballanqaadaa in aan shaqada u horreysa oo aan qabanayno in ay tahay in aan dastuurka dhammayno in aan dastuurka federaalka iyo doorashada inaan maalinta aan shaqada bilaawno aan ka bilaawno ayaan ku shaqayn doonaa inshaa allah aniga khibrad ayaan u leeyahay yacnaha tirakoobkan khibrad ayaan u leeyahay dastuurkan khibrad ayaan u leeyahay inshaa allah taasna waan ka shaqayn doonaa amniga qarinka ayaan ku soo gebagabaynaa sida ummadda soomaaliyeed ama labaatankii sana la soo dhaafay na loogu sharaxay barnaamijka amniga wuxuu ahaa barnaamij nalaga dhaadhiciyey in argaxasisada ama dadka oo hubka qaatay looga adkaan karo military ama army looga adkaan karo aniga maanta waxaan idiin sheegaa runtii adduunka meel dagaal ahli ah oo ummad masalan ka soo qaad maanta al-shabaab dhallinyarada oo isqarxinaya ama dagaalka ku jiro waa kuwii nala dhashay waa kuwii aan dhalnay waa kuwii aan ilmo adeerka ahayn sidaas darteed yacni dagaalka annaka waaye waxa aan wadno dagaalka hadduu annaka naga socdo sidee dagaalkaasiyta military looga reyn karaa aniga runtii waxaan isleeyahay in haddii aniga maamulkayga uu soo istaago haddoo aniga maamulkayga uu soo istaago aniga waxaan isleeyahay fahan ayaan ku dhammaystiri doonaa insha allah amniga annagoo fahmayna dhibka meesha uu ka yimid oo ma aha in maalin kasta oo wax la qarxiyo nin oo ama madaxweynaha ama prime ministera ama wasiirka difaaca inta tuuto uu soo qaato uu yidhaahdo wallaahi bilaahi waan la dagaalamaynaa annaka waxaan isku dayi doonaa inaan fahanno dhibka meesha uu ka imaaday wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu
ومهتسين هاي مدنة عبدي محمد كوسو مشرحة أفراد مشرحة سدحات وحامر كنا يريا